أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسل وادا ورقا هبين ما أعلن سيدة ميديا وهبين ما أربع سوغلي سوغلبا حساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي فافاهينا كسوبها يا قرح حوقن أو اسميدا منها أو كدعي مقالة مقدشو في الصومالية أو مركي سدحاد قرحية إسدب الجوغ أهي كوض مقالة مقدشو شكيقي لغا قبي أيا إمكا صوبحيا سيدا أي حقيقيين داد قوب جوغيا لهي أفرقف أيا غيريو تي أغيران طوان كلانا واعي كدا وعمين قرح أوفولي قف نفتي هليغا أه أو اسمي داميي قلن كي دنب إيمان تا وحانا جرى قساري سوق جرى دمشو يداوع قرحا يا سيگار أه لوغو بيك سيدا داد كو سوقنا مقاحي كو تالا كسوهر جيد كحيرا دا نعنا عيدك مدى ودي جرى مقالة مقدشو أسكر كمي داه كو غرغر أو داوع يا قبا أيا كو كلاو عيدان أه أسو قرمدين وحي سيحوق أهي كو مرين ودالا آدة تربونك جيد كان وحي كو فرتين رساس حوقان سيد داوع يدا أجيان اسبتال كدك فير sawir laga soo qaaday maqaaxi dal beegsaday ayaa la arki karay burbur uu qaraxa u geystay waxaana dad shacab ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmeen ama qasaare uu ka soo gaaray wali laamaha amniga maysan ka hadlin hasa ahaatee wasiirka gaashaandhiga ayaa ka hadlay afar qof ayaa ku dhimatay ku dhawaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay warbixinadii u dambeeyay sheegayaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa loola cararay isbitaalada muqdisho waxayna u badnaayeen dhalinyaro halkaas ku qahweynaysay waxaana ku jiro ciidamada gorgor gaadiidka gurmadka degdeg ah ee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta waxaana socday gurmad loo sameeyay dibanayaashaasi qaraxyada ay fulinayaan dadka isku soo xira waxyaabaha qaraxa ayaa kordhay maalmihii la soo dhaafay waxaana ugu dambeeyay qaraxii lala eegtay afayeenkii xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble shaki badan ayaa ku gadaaman maalmahaani maadaama cali jaa ku jiray filla soomaaliya ay si weyn u diideen in ra'iisul wasaare roble lagu wareejiyo amniga caasimadda iyo dalka si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin badan ayaa waxa ay leeyihiin maxaa qaraxyada loola eeganayaa dadka u dhow ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble dhinaca kale wasiirka gaashaandhiga dowladda federaalka soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxii lala eegtay meel u dhow xerada ciidanka nacnac oo ay ku dhinteen dad shacab ahi war ka soo baxay wasiirka ayaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya ay ka xun tahay weerarkaasi waxayna qaadi doontaa tillaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka wasiirka ayaa yidhi waxaan alla subxaanahu wa tacaala ugu baryayaa in uu jannada ka waraabiyo intii ku shahiiday caafimaad degdegan ahna siiyo intii ku dhaawacantay dowlad iyo shacab waxaa lagama maarmaan ah inaan u istaagno sidii aan isaga qaban lahaynay cadowga waxaan cambaaraynaynaa falka wuxuushnimada ah ee argagixisada ay ku dhibaataynayaan shacabka aan waxba galabsan oo ku sugnaa goobo maqaaxi ah oo lagu qaxweeyo ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee maalmahaani waa lala yaaban yahay filla soomaaliya waxa ay samaynayaan inta ay isleeyihiin siyaasiyiinta niiga soo horjeeda ama mucaaradka ay qaraxyo ku dila waxaa dhimanaya shacabkii soomaaliyeed dhinaca kale shacabka soomaaliyeed oo falcelin laga naxo ka bixiyey imaatinka safiirka cusub ee sacuudiga qaar ka mid ahay bulshada soomaaliyeed ayaa si xadgudub leh oo laga naxo uga falceliyey kulan maanta waraaqaha aqoonsiga danjirannimo looga gudoomay safiirka cusub ee dowladda sacuudiga u soo dirtay soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa barteeda facebook ku baahisay sawirada wasiir cabdisaciim muuse cali oo nuqul ka mid ahay waraaqaha aqoonsiga danjirannimo ka gudoomay safiirka cusub ee boqortooyada sacuudiga u soo magacaawday soomaaliya axmed bin maxamed dad badan oo ka falceliya arrintaasi ayaa si akhlaaqda ka baxsan u weeraray safiirka cusub ee dowladda sacuudiga ay u soo magacaawday soomaaliya marka loo eego dhanka midabkiisa oo uu yahay nin madow ah ayaga oo hadallo cunsurinimo ah kula kacay safiirkaasi halka qaar kale ay dhahayaan aaway qabkii farmaajo uu sheegan jiray sacuudi carabiya si ay u bahdilayso dowladda madaxweynihii hore dhoohane maxamed cabdillaahi farmaajo dadka qaarkood ayaa soo dirsata safiira madow oo ku qeexay in ay ka dhigan tahay in sacuudiga yasayaan soomaaliya waa sida ay qoraalka u dhigeene hase yeeshee dadkaasi ayaa ah kuwa aan xog badan ka haysan in sacuudiga ay ku nool yihiin dad badan oo madow dhalad ahay oo xitaa qaarkood dalkaasi ugu horreeyey dadka carabta ahi waxaa yaab leh in dad soomaali oo madow ah ay haddana cunsuriyeeyaan qof kale oo madow ah oo weliba ah muslim ku diin ahay taasi oo muujinaysa heerka ay soomaalida ka gaareen kibirka iyo isla weyniga weerarka lagu qaaday safiirka sacuudiga ayaa ceeb iyo magacdil ku ah ummadda iyo dowladda soomaaliyeed waana in dowladda soomaaliya ay cudurdaar ka bixisaa arrintaasi ayay warbaahinada qaar qorayaan si kastaba ha ahaatee dalka sacuudiga
ayaa u soo diray safiir u eg ummada Soomaaliyeed. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah anshax xumadii Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo la shaaciyay. Maamulka madaxweynadkiisa uu dhamaaday ee Farmaajo Fahad Yaasin ayaa 18 gabdho u shaqaaleysiyay in ay muuqaalo anshax xumo ahay ka duuban shakhsiyaadka ka aragtida duwan ee mucaaradka ah sida ay sheegeen wararka qaar. General Abdalla Abdalla oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ah ee Facebook ayaa shaaca ka dhigay in qaar ka mid ah haweenkaasi looga keenay Itoobiya in ay qabtaan shaqooyinkaasi baal marsan diinta Islaamka isla markaasina qof kasta oo siyaasi ahi u adeegsanaya isla markaasina fadeexadiisa gacanta ay ku hayaan si hadhow oo u noqdo nin ayaga ka amar qaato haddii uu diidana banaanka loo soo dhigo. Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ahaa dhalinyaradii ka shaqeysay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay in gabdhahani ay qaarkood degan yihiin hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Sida laga soo xigtay Abdalla oo taliya ku xigeen ka soo noqday hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, arrintani waa qatar hor leh oo u baahan baaritaan caalami ah ayuu yiri General Abdalla Abdalla oo ka tirsanaa jiray hay'adda nabadsugidda Nisa. Kooxda Farmaajo Fahad Yaasin rakaato iyo anshax xumo waa shaqadooda, horena waa jireen warbixino arrimahaasi la xiriira sirdoonka. Waxaa canshuurta shacabka loo bixinayaa waxay ahayd in ay ciridka iyo sharafta ilaaliyaan ee ma ahayn in suuq fuxshi iyo anshax xumo dhiira geliyaan in ay noqdaan, ayuu tibaaxay. Cali oo u waramay ha noolaata ayaa ka shanqariyay in gabdhahaasi ay muuqaalo ka duubaan qaar ka mid ahay madaxda maamulada, laguna cabsi geliyo mar walba in ay gaaraan go'aan masiiri u ah dadka ay matalaan iyo dalka. General Abdalla Abdalla oo dacwad uu ka gudbiyey Fahad Yaasin daahir awgeed looga saaray hay'adda sirdoonka Nisa loogana xayuubiyey darajooyinkiisa ayaa tuhunsan in qaar ka mid ahay haweenka Itoobiyaanka ahi ay muqaabaraad u yihiin dalka. Dumarka Farmaajo Fahad Yaasin ay rakaatada u isticmaalayaan waxaa ka mid ahay kuwa ka yimid Itoobiya oo shaqadaasi xamar loo keenay waa arrin qatarteeda leh. Waxaa suuragal ahay inay dumarkaasi yihiin sirdoonka dalkaasi, sidaasna ay ayaguna dhankooda ugu adeegaan dalkooda. Farmaajo Fahad Yaasin si walba dalka iyo dadka waa u dhibaateeyeen, ayuu carabkiisa ku dhuftay. Warbaahinta ayaa si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashada labadani xubnood. Dhanka kale, xafiisyada Farmaajo Fahad Yaasin ayaa weli ka jawaabin eedayntani. Soomaaliya ayaa haatan dhexda uga jirto xaalad galaguur ahi, mar walba oo xilliyadan oo kale la gaaro waxaa aad u kordha shirqoolada siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dilalka abaabulan iyo falalka sumcadda dilaya iyo sidoo kale qaraxyada ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Calansidaha media dadka caashaqo jecele codka ay dadweynuhu dhigaan kuma cayaaraane, fariimaha culculus ee bulshada way cirbixiyaane. Qof cabulay afkiisa haddii uu ku cilbaxayo, qof cabulay afkiisa haddii uu ku cilbaxayo kama caajisan waxay dhigaan meel cajiib badane. Wargeysyada caroodiya ma aha qaab cunsuriyeede. Calankii dalkeenna isitaan oo shacbigu ku ictiraafeen, calankii dalkeenna isitaan oo shacbigu ku ictiraafeen, cidna kama baqaano runtay u candiyayaane. Waa curad wargeysyada dhammaan la ictiraafay. Calansidee Allah ayuu ku yeel meel cirfoob helayn oon cudur lahayn iyo colaad, oon cudur lahayn iyo colaad uuna caawiyey, oo lagu caweeyaa dalku caafimaad qaba, oo lagu caweeyaa dalku caafimaad qaba. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.